caruwa bilic dumar shopping center ee magaalada burco oo ka mid ah meheradaha u gaarka haweenka islamarkaana iibiya dharka iyo kabaha kala duwan ee haweenka ayaa maanta bulshada gobolka Togdheer iyo macaamiisheeda la wadaagtay qiimo dhimis ballaaran oo 100% iyadoo lagu jiro u diyaargarowga ciidul adxa meheradani oo ka mid ah meheradaha ugu waaweyn magaalada burco oo islamarkaana ugu casrisan ayaa qiimo dhimistan wadi doonta muddada kooban ee ka haray iidka Mawlid Cabdi Yuusuf mulkilaha meheradda Carwa Bilic Dumar iyo sidoo kale Cabdi Kariin oo ka mid ah shaqaalaha meheraddaasi ayaa guud ahaan bulshada iyo macaamiishoodaba u sheegay qiimo dhimistan ballaaran ee ay sameeyeen ee socon doonta muddada kooban iyagoo bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha gobolka magaalada Burco arwadiina caanka ahayd gobolka Togdheer magaalada Burco ee idin shaqayn jirtay ee idin keen jirtay maryaha dumarka waxaan idin sheegaynaa inaan idin sameynay qiimo dhimistii ugu ballaaneyd muddo 10 sanoodood qiimo dhimistii ugu weynayd qiimo dhimistaas oo ah 50% 100% waxa weeye in tusaale ahaan shaygii ahaa $200 $10 baa ka siinaynaa toobkii $20 $10 abaayadii $15 ahayd waxaan ka siinaynaa $20 ahayd waxaan ka siinaynaa $15 taatu waa qaybta sare qaybta hoose sideedka baaweynayaashii half baaci xariirtii biineen sidkii ahaa $16 waxaan ka siinaynaa $30 yaani waa kala badh qiimihii shay kasta oo waa kala badh weeye waa qiimo dhimistii ugu ballaadheed muddo 10 sanoad sameyno qiimo dhimistaas waxa idin socon doonta insha Allahu 10 ciishadii dhan marka waxaanu leenahay gobolka Togdheer dadweynaha gobolka Togdheer magaalada Burco qiimo dhimistaas 7 ciishadii soconaysa ka faa'iideysta hore u soo gaara maalinta iida wixii ka dambeeyay way idin ka xilmi doontaa 7 ciisha ayay socon doontaa insha Allahu marka inaad ka faa'iideysataan ayn soo gaadhaa maan idin rajaynaa waxaan u sheegayaa bulshada weynta ku dhaqan gobolka Togdheer iyo waxyigiisa carwada Bilic Dumar inay qiimo dhimis aad iyo aad u ballaaran oo 50% ay sameysay sida la ajligeed waxaan bulshooyinka ugu baaqaynaa in ay aanay moogaanin aad ugu soo dhawaadaan qiimo dhimis 50% ah oo half price ah baan ku iibin doonaa alaabta aan 50%-ga ku sameynay waxa ugu horreeya sidadkii oo kale cabaayadihii toobabkii maryaha dumarka qaybyadooda kala duwan oo aanu half price ku iibin doono shaygii 20-ga ahaa oo kale $10 lagu iibin doono shaygii $25 ahaa $14 shaygii $10 ahaa half price una aan ku iibin doono Axmed Maxamed Ibraahim Boqore CBTV Burco.